بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد جمعة ونكسن سودة وذا ولا ليال من البود جوكتان ما أنت وحن فرنا يا مسألوين حساب أكو سابسن فركشنك مسألة دينا كوبادنا وحا ينقون إيسا إن عاش وحا إليه ده بقول يلا باتن دورو وحا يقضي سدح ميلوت لبا ميل أو كميدة دوري دي دي ميت كستنا وحا يكو قضيشن دولار الدباء مثل عاقة أيا أغسو حروتي waxaan u baahanahay marka hore inaan ogaano tirada doorada ay gaday kadibna door kasta waxaan ku dhufanaynaa $5 baan ku dhufanaynaa marka 120 waxay ka gaday 3 markii loo dhigo 2 dhigo kamida marka 120 hadii 3 loo qaybiyo waa 3 meelood oo min 4tana dabcan 2 4tana ay gaday marka 8tan xabay gaday oo ay shan ku dhufanayso 400 doolar ay ku iibisay marka waxay fraction ahaana waxay noqonaysaa chicken sold equal to of a 3 times total chickens or 120 which is equal to 80 chickens and marka total money marka waxa uu ku noqonaya is equal to 80 times 5 oo markaas ku ah $400 masalada xigtana waxay noon tahay shan meelood saddex meel arday iskuul joogta ayaa waxay yihiin wiilal tirada saxda ah ee wiilashana waa 24 haddaba tirada ardayda ama caruurta iskuulka joogta ahi waa imisa ardayda iskuulka joogta marka shan qaybo isla eg laga dhigo ayaa saddex qaybo kamida wiilal yihiin oo 24 ay tahay marka 3 parties ayaa waxay ku noqotay 24 marka now 3 parties of the students is equal to 24 waa lagu sheegay marka 1 party muxuu noqon karaya inaad halkan saddex u qaybiso intana saddex u qaybiso 1 party will be equal to 3 divide 3 both sides now 5 shan meel oo isla eg loo qaybsho marka shan ta meel oo isla eg oo meel kasta ay tahay 8 imisa noqonaysaa 8 shan ku dhufo marka total number of students will be equal to 5 times 8 which is equal to 40 students good and hadii aad formula sameyn kartaa waxaad sameyn kartaa formulahan oo micnaheedu yahay total number of students is equal to 24 oo tiradii wiilasha lagu daray 250 times x oo tiradii gabdhaha ah sababtoo wiilashi hadday shan meelood saddex meel ahaayeen gabdhihi waxay noqonayaan shan meelood laba meel marka tiradii gabdhaha waxay noqon doontaa 250 oo lagu dhigtay tiradii guud taa ka shaqeyso you will find that x will be equal to 40 students right next waaye masalada saddexaad waxay leedahay ninka la yiraahdo cabdi ayaa maalin kasta loodiisa wuxuu ka maalaa 4 liter oo caano ah haddii marka sac kasta ay laga liso 1/3 tirada caanaha guud 4 liter 1/3 kamida waxaa laga lisaa hal sac kasta intaas laga lisaa imisa saacad ayaa marka cabdi uu leeyahay marka hore waxaan rabnaa inaan ogaano sac kasta caanihiisu maxay la og yihiin one cow milk is equal to 1 over 3 times 4 liter or total daily milk ah marka oo kula siimida 4 over 3 sababtoo ah 4 tan hoose ee dabcan hal ah marka 4 kor ku dhacaysa waa 4 over 3 marka sac kasta caanihiisu waa inta marka waxaan u baahanahay imisa 4 over 3 ayaa 4 liter ku dhex jirta 4 liter u qaybi 4 over 3 marka ilaa hal sac caanihiisa waa inta hal sac inta uu la mid yahay caana ahaan marka 4 over 3 oo liter ma 4 liters meeqa 4 over 3 ku dhex jirta u qaybi waxaa dhaadaa markaas total cows will be equal to 4 liters divided by 4 over 3 which is 1 cow's milk liter and hadii aad marka fraction ka sii shaqeysana waxaad sameynaysaa calaamadan ku dhufu beddel 3 da kor geey 4 tuna hoos keen and now 4 times 3 over 4 is equal to I think it will be 3 cows right way mas'alada farad ee noo xigta waxay tahay and hadii doktor uu kugu dhaho waad huruda 8 meel markii loo qaybiyo maalintii 3 meelood hurud imisa saac ay tahay inaad hurudo maalintii 24 saac waa waxaad hurdaysaa and 3 of 8 lagu dhuftay 24 hours marka solution
3 over 8 times 24, which is equal to 9 hours. Good. Udambeysa waxay tahay sanadkii la soo dhaafay miisaankaagu wuxuu ahaa 65 kg sanadkana waxa ku korortay 2 over 5 250s and waa imisa miisaankaagu dabcan sanadkii la soo dhaafay 65 kg ahayd laakiin sanadkii aan waxa ku kordhay miisaankii hore 250s shan marka loo dhigo laba mid dhigo kamid ku korortay marka 65 hadii shan loo dhigo waxay noqaysaa 13 oo shan meelood ma 13 marka laba dhiga ku korotay 23 26 kilo ku korotay marka waxay naqaysaa solution ka increase ka dhacay marka hore waa 2 over 5 times 64 or last year's weight ah which is equal to 26 kilogram ayaa ku korotay now price this year's price will be equal to all the price of 65 or plus now Greece or 26 is equal to 91 kilograms. Add the add bottom has sent in. Melobo Joktan, Jamawan Axan, what is so good binkarta? Wehi a talaio to salad e hasit. What nam has sent I da washawan.